aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta gogoshaan ka soo qayb galo. Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan hal qodob oo muhiim ah xuso, kaas oo ah gogoshan dhigitaankeedu waa gogol diintana sidaan u sheegay hadda aayaddii aan idiin sheego aha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, oo inaan isbarano oo laysyaqaano waa wanaag diintana asal ku leh, dowladnimadana asal ku leh. Oo dowladnimadu waxay ka koobantaa dadka iyo dhulka iyo sharciga waxa la yidhaahdo siyaadada, dadkuna waxay ka koobmaan qabaa'ilkaas isu tegey iyo dadkaas isu tegey oo Soomaaliyeed. Inaad si gooniya isugu waraysataan bahda mudulood haddaad tihiin waxay ka mid tahay dowladnimada gogol dhiggeeda. Maxaa u daran? Maxaa dhigahoo jira? Maxaan saxnaa? Maxaan qabanaa? Iswaraysigaasu intaas inuu yahaan aad iyo aad u qabaa. Runtii waxaad ka warhaysaan dee beeshan waa beesha ugu dhulka ugu israajisan Soomaaliya degan. Madaxdii dalkan soo martay, madaxdii soo martay dalkaana markaad fiiriso oo boorka saas loogu dhejiyood fiirisana meel walba ayagaa kaa xiga, dhan walba oo ka mid ah. Aniga dabcan waxaan nasiib u yeeshay inaan la shaqeeyo oon saaxiib la noqdo laba madaxweyne, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badan oo ka mid a waxay igu yaqaanaan madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin labada madaxweyne waxaan hor bartay madaxweyne Sheekh Shariif, oon aan arday wada ahaan jirnay meesha la yidhaahdo Suudaan. Aabbahayna waxay wada shaqayn jireen madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, wuxuu ka mid ahaa dadkii nabadaynta u istaagnaa berigaas. Aabbahay hadda waa nool yahay, karaamo korkiisa Allah yeel. Marka nin meeshan gogoshanna marti kuma ihi oo haddii magacaas mudulodka midka ku xiga ha lagu qoran la yidhaahdaan wax kuley oo nin hira mudulood hira baan ahay, marka ma fogiyo dadkana maanta waxbaan ma ka soo dhaweynayo. Marka oon halka xabo haddii lagu daro midka ku xiga aan wax uga jiraa. Waxaan rabaa munaasabaddu waa dheer tahay, dad aad u badan oo madaxa iyo marti sharaf baa jooga, laakiin hal kelimad oo muhima inaan idin idhaahdo. Waxaa aad looga dhawaajiyaa oon dhegaystaa in maamulkii madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyo inaysan gobolka banaadir dhisin. Waxaan rabaa inaan halkan maanta ka garamoon idhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif markuu dalka ku soo laabtay waa ka waraysaan xaalad adagoo khilaafaha dalka ka jirtay. Madaxweyne Sheekh Shariif horta wuxuu awooday inuu isku milo dowladdii federaalka ahayd iyo maxaakimta. Waxay ahayd guul weyn oo dowladnimada laga gaaray qofkay u qiyaasanta, leannoo dad diidan dowladnimadii markaas jiray inuu ku qanciyo inay isbedelaan oo dowladnimada laga aqbalo gobolka Banaadir ama beeshan hawiye aysan u arag in dowladdu ay halis ku tahay. Madaxweyne Sheekh Shariif ha gogol dhig u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka qabtay wuxuu dhisay 4 maamul goboleed oo maamulka Jubbaland, midka Koonfur Galbeed, midka Hirshabeelle iyo midka Galmudug. Waxaan rabaa nin baa hadda koor wuxuu yidhi halayahu ilqod baad qabtaan waa laydin qarinayaa. Labadii aan goobjoogka u ahaa ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hal qof oo hawiye ah oo $1 ku darsaday ma jirin. Madaxweynaha iyo dowladda u istaagay baynamaa kuwa kale dadka deegaanku ay dhisanayeen. Puntland dadkeeda dhistay, Jubbaland dadkeeda dhistay, laakiin dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku qasabtay beesha hawiye inay horta 2 maamul goboleed u dhisto. Markii manifestada u dambeyda aan akhrinaynana waxaan nidhi waxaa noo dhiman gobolka Banaadir. Hadda hawiye iyo sugasha la'aantiisa waxay ku suura gashay in meeshii nala ka fuuciyo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ugu muhiimsan ee shirkan laga sugaya waxay tahay inuu dhigo gogosha gobolka Banaadir. Waa in la dhisaa maamulka gobolka Banaadir, waa inuu noqdaa state, waa inuu noqdaa state federal territory leh dowladda federaalka ahna mar walba dadka reer Banaadir iyo dadkan waa ogol yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego weliba farsamo yaqaan aan ahay, farsamadayda haddii laga faa'iidaysanayo guddiga farsamada inaan madax ka noqdaan diyaar u ahay, sida wax loo qaybiyana waa aqaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.